بسم الله وكفى سلام الله عليكم اخيار ميل والبود الدنيا ذكا جوكتان برقا وناكسن دور وناكسن قف بسي دي اتهاي ابين وناكسن كسو دوادة ورباهين ساوتن ميديا كوبرايشن ماشان وحان ادي كوكو حينا وان ادي كوكو سو قدبين اينا دي الهي ويرادو اذا مدي الدولة دا صوماليا وهادنا ساكي مركلة اللي قول لايي قلمودوك استيت وركاسي ايانو فافاهين دونا سيدا عيدن كاللو لايي سيدا يوحود عين وضا بداسي ايان ديرد سارينا دي الهي وكرع النوضة لكن وحان كور مرينا قوب قنعسي او كتالا بلع اكس كنترول بلعت ايا هاتن توس اقبانيسا وحي قلو ده هاي تشاك بوينتك عيدا مدى اي دقيهين حرون تاسي قنعسي هدا اي اولو ليسا dadkii u gurmeen lahaana ciidamada dawladda ayaa rasaas afka ka gelinaya goobtan waa tan oo hadda macnii gubanaysa waa ex control balcad goobtaasi gubanaysa sidaad u jeedaan waxaan u maleynayaa inaad arki kartaan hadda inkastoo telefoon aan idin ka tusaayo muuqaalka goobtan hadda gubanaysa dad kana waxa way habado ayaa lagu kale eriyaa ama lagu ridaya oo markayse u gurmanahay waxa lagu iibiya qalabka farsamada baabuurta ama spare parts ka loo yaqaan meesha hadda gubanaysa sidoo kale magaalada Muqdisho degmada Hodan waxa goobtiisi ganacsi wax yar kor lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo u dhashay beesha digil iyo mirifle wiilkaasi shacab buu ahaa sandaqad buu joogay uu lahaa nin u dhashay beesha habargidir oo cayra u yimaaday oo qori wata tuuto wata wuxuu yiri lacag baad baan u baahanahay meeshaan aniga baad ka aruursada cashuur baan waa baad meeshaas isagay u xiran tahay baad uu ka qaataa wuxuu yiri niyow hadda lacag ma haye igu soo noqo hadda wax ma haye markay wax soo galaan hadhowdi ii imow baadda waa ku siinayaa kadibna xabadu ku dhuftay hadda ayaa mooto bajaaj la saaray wiilka digli mirifle u dhashay waa kana waxaan u malaynayaa inaad arki kartaan waa ka muuqaalka siiraad u arki kartaan askariga dilay oo markayse qabiilka cayr u dhashay oo habar gidir aan waa kan si fiican waad u arki kartaan ninkaan dilay magaciisa ma naqaano labadaba magacyadooda ma naqaano laakiin ninka dilay waa ninkan soo ma aragtaan okay wiilka la dilay waa digli mirifle ninka wax dilayna waa hawiye habar gidir baad ayuu u dilay laakiin sandaqadda ninkan uu joogay waxaa la sheegay inuu iska lahaa nin beesha jireer weyne u dhashay ninkaana meesha ayuu ka shaqaynayay sidaasaa macnaha annaga aan hayna waxaan rabaa marka inaan u gudbo wixii ka dhacay galmudug maantay oo ciidamada sida loo laayay aniga fayris alle ugu soo furaan qiyaasaya hal qof xataa qormadiis markay laakiin yeelkadeed ilaa xalay culays saaran waa dareemaya xalay markaan live ka baxay kadib cinwaankan culays saa'ida la soo saaray Soomaali aqoon badan uma lahan waxaan laakiin waxa macnihi la adeegsadaa ajnabi oo markayse macnihi ciwaanada culays ku soo fura intaan ka aragnaa laakiin yeelkadeed way shalay waxaa ciidamada lagu laayay meel ay dhahaan caad ilaa iyo 1400 askari baa deganayd shan saldhig shantaasi saldhig wax dhintay oo la dilay wax cararay iyo waxay u qaybsameen wax nolosha lagu kaxaystay ilaa iyo haddana dowladda
كما إيسان هدلين مركا آن كهدلنين هدلك كلية أي دادك اللو داقين براها بلشادة وحوها إن دولد أي شباب أي قواريش تأوي قانان أي قمادين أي سوء أفجارين وحنو عاسا إيوغو عدايمي وحبا أنا كينين لكن أنوغو عدايمي حتى واكينا أسكرت لك حيستي ونول نول قواردي دا وحي وردن واكينا أدب يوغو قبتين دولد الدمو الجديد ما أنت مركا محاد عاي ما أنتي ميل لي رادو قلهريري أو كتا الله قل قدود أو أن رجينا يو إن مرصدة أو دقية شباب سلقية دا أقوة وين أي شباب كا أو علاش شباب أي عيدا ملا قادي دولد دا صوماليا أي قادي عيدا مدا وحالو قداد قرأيي ديار دا هو وين أي قماتيك أوكعة لو يقان هليكوبترسكا وحالا قد جيي عيدا كي ميل ودو قلهريري او شباب سلقي ساعة عيدا كي مركي ماشا لغو دابولي اد اترى بدن ديارة دي ويكتكتي كدبنا نمكي شباب كاها قلهريري بي اوبانيين مركي لو بنيي مقالة دي قلين مقالة دي مركي قلين ايا افرت دينا عقرحي لوغا كينا هل أسكري كما بدبادين هل أسكري كما بدبادين عيدا كاسي منا أهين ميل لوغو قرمان كرو جغرافي كادان كسيو عيدا كسيد الله شرقوالان كوشيغا عوسويني أولوغو دمادل لها إقرسو إشومي واي ماشان يعني أفرت لنا صلقية شبابا دقن جددك تصالي جغرافي كادان كوشيغو قلهريري وحاق شو ودكسو بحدي عوسويني عوسويني وماشي وشي شي سي دولدو اي تكتاي واي وعيدا كالوغو لايي ومركي دبانا لغاسو بحي دونو وانا لغاسو بحي واي عوسويني جعر يبرغان شبابا كوكات كادين اي وقلهريري انتان لقارنيا مركا قلهريري اسعت ومركا عربتت انا اقرم مدد قلهريري عوسويني حتى ما ايمان كرتا ومايا ما ايمان كرت وكان عيدا كدرات لغو قوستي ولغا صباحي الليرا قدن بيسيكوا اسكو دايما المجوغي قمتا لغا قلي ويكسو عرين ودكا لو حاجرتا ايضا لو سمرين كسو بحيسا لو سمرين مركا يكسو بحيسا طاس قلهريري ايمان ايسا او عالبور اوغا سيدو سيسا لو سمرين ايو قلهريري انتا او دحيسانا شبابا فنية لما جيدا نكوش عيقا صوما جيد كسدحاد واع الهلي وماشي ايمان المن اللو لاي مرصدها او دقنا شبابا جوغا معني الهلي تو قلهريري شبابا فنية و سترونج هولد سدح جيدا نكوش عيقا جيد كعالبور كسو بحاية قلهريري سو قلعية إساقنا مع عالبور تشبابا فنية جيت شنادة جرى ويقى مقيني هاي ماشا إساقا سو درسمان إذن كان لولك يقانا إي شاقا ودو حاج جرتا مطبان قرور كسو بحايسا أو ودو بود كسو بحضي يدو مالا إساقا دران مالا إساقا درسنتو ودو ماشا إساقا درسنتو وهنودي قلهريري لو عادي لها ماشي السكندر سنتم قعيدا ايغا مقن ودد شناد واي ودك سو بخايسو وخا جيرتا قلهريري معني متبان غروري ششداسي معني هيران يو ودك سو بخايسو بودبود ميل اي سكندر تا جيره او لغا عادي كرو هلك لو يقانا قلهريري دولك مرصدها اني لكن ما اقان ماشي السكندرتو ماشاسنا شبابا فديه ورعيدا كسيد الله قالي قياس عديك هذا معني داوناي قبري أبو ويلو قياس ماشي عيدا كاللقو دادي قياس انت شبابا فردية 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 برطن كان شبابا فردية
waxay dhahayn bartankan ciidamada ku daadinayna diyaarada ah oo ciidankaas hadii qatar uu galo ka waran lugmo loogu soo gurman kara ha sheegin xagee loo soo maraa waa lugu tukaday ma lugu tukaday maxay tahay shirqaal ma yahay mise maahan hal askari kama fiigin haddana kaaga sii daran waa ciidankii ugu tababarka fiicnaa Soomaaliya kumaandoos danab waa la qaaday meesha lagu daaday shirqaal cad waay marka ilmihii maanta bacni meesha hadii waalid aad tahay ilmo haday meesha kaaga jireen ilaahay ha u naxariisto ma arki doontid ma arki doontid ma sheegayaan kuwan ciidankaasi waxaa lagu qiyaasay ugu yaraan hal guuto hal guuta lagu qiyaas saak waa la qaaday waa lagu daadiyey gurmad ma leh diyaarada way ka soo tageen ma arkayse ciidankii marka shirqool waay kuwana waxay ka rabeen galhareeri oo xaruntii shabaab aan qabsanay warfiiri ceel dheer aan la qabsan la haysanin caws weynaan la haysanin budbud aan la haysanin hadda ma fahmaysaa yacni dowladda meeshii lug markay soo dhaqaaqdo macnihii la rabay saldhigyadii caadiga ahaa mise gawaa iyo dhulkan dowladdu ma joogto galhareeri maxaa laga doonay oo haddana diyaarad inta lagu qaaday ciidan lagu daadiyey laga soo tegey qam taleefanada laga dansaday isgaarsiin ma leh telefoon macnihii xiriir ma leh dowladda ma sheegayso saakaa la cunay ciidankaas waana shalayna kuwa lagu tukaday 1400 oo qof maantana tiradooda aniga ma ku sheegi karo shaydaan yahow beenta dhaaf cabdi fitaax kuulow allahu akbar allahu akbar allahu akbar oo aakhira ma rabtid miya adiga aakhira maba rabtid miya shaydaan yahow beenta dhaaf sheegidaana ku dhibaysa marka waxaad i leedahay ninkaan sideebuu dhulka u kala yaqaan sideebaa xogtan dadkoo dhan aan soo gudbin uu ku sheegi haa idaacadihii waan aamusinay dhulkaas isgaarsiinta waa ka goynay oo caadiga ah smartphone lama ogola suu ninkan ku ogaaday da sidaan ku ogaaday ilaahay baa ii fududeeyey isagaa ku mahadsan shaqadayda waay okay adiga beenaala haddaan ahay dembiga iska dhaaf marka nebiga been ha dhagaysan uu ku yiri hana sheegin marka been haddaan sheegayaad ogtahay inaad meeshaan ku jirtid bacdi ehlo naarnimay kugu taa adiga ma fahmaysaa marka walaalayaal ciidanka sidaasaa loo shirqoolay meel u dhow galhareeriya lagu daadiyey hawd ah duur ah shabaabka waxay sameeyeen way uga kala baxeen magaalada galhareeri waa loo baneeyey kumaandoos danab way oo culus tahay waa ciidan aada u badan markii loo baneeyey oy rabaan magaalada inay galaan oy rabaan in telefishinka qaranka ay kusoo qoraan galhareeri oo ciidan aan weligii qabsan ayaan qabsanay saakay guulaha dowladda ay gaadhay iyagoo dhihi raba galhareeri markii ay soo galeen waa loo baneeyey daqiiqada markay joogeen 4 dhinac ayaa laga soo galay ciidanka hub culus bay wateen gaadiid culus bay wateen diyaaradaha lagu daabulay haddii qof fiigay aad ogtahay ii soo sheeg aniga cid kale waraa ka dhagaysan hal qof hadduu fiigay ii soo sheeg hal qof kama badbaadin hal qof saddex geesoodkii triangle-kii bermuda maa lahay diyaaradaha ama maraakiibta markay galaan aan dib usoo noqon jirin saasay noqotay aaway marka kuwii xasan sheekh maxamuud qabyaaladda ku taageersanaa dal xoreeya ku haayey hadda may aniga ila waasteeyaan waa kaa telefoonkaygii car ha soo qabsadaan car ha igu beeniyaanu car juqraafiga aan sheegayo iyo sida loo kala degay saan u sheegay iyo jiidadka saan u sheegay car ha igu beeniyaan alcadaalow car ma igu beenin kartaa fiqiyow ma igu beenin kartaa ciidanka saaka la laayay sida aan u sheegaayo ma igu beenin karaysaan hooyo iyo aabe ayaa dhalay haa sida adinka oo kale ah dhiiggana waad qarinaysaan askarta idinkaa shirqoolay say ku suuroobi kartaa in ciidan soomaaliyeed yaa oo ciidamo aan ka horeynin
ciidama aan ka dambeynin oo meel baabuur ay marto aan jirin oo caloosha al shabaab ah in ciidama diyaarada lagu guro oo afarta jiho shan aan dhigi kara shanta jidna shabaab ay degan yihiin meelaha shabaabka ay ka soo duulaan oo xaramo u ah say ku dhici kartaa in ciidan meesha lagu daadiyo haddii ciidankaasi rajo laga qabo استراتيجية دولتيد ماهن حتى استراتيجية شعب ماهن استراتيجية جبهة ديت حتى ماهن برعة ساس وما فكرتو هذا ما فهم إيسا حتى حيوان كسيدا وما فكرو شان لبن ما أنا فر لبن شان لبن قف سيدا أجيه ده قلعي مجرو قف الدو قلنا كان لبادة دي داي أي. هل قوتا أغيرانا ما أنت بابا دي والله قادة إبر مركا إنت أسان إذين شيقي لها حسابتو كدر مركا أيان دويد ما اللي يرادو markaysa wasil meel u dhow haboy in laga dajiyo diyaarad helicopter ah oo qubaro masari ay wado qalabka qaraxyadana meesha laga dajiyo waxaan ku dhahay qaraxyadaasi shaqo lagu qaban raba shaqo ayaa lagu qaban raba shaqadina waa ka way socotaa shalay 1400 oo askari meel ku sheeg horumar noo dib ugu gurasho nacaladdu ha kugu dhacdo war dadka beenta kala tag jasaaka allah khayr anaa caysay waalid maadan caynin waa joogi karta adiga laakiin jasaaka allah khayr haddii dhiig walaalo soomaaliyeed maanta macnihii la shirqoolay dhiiggooda aad rabtay inaad difaac inaad dafartid adigana aakhira meeshaa geyn karta adaa og dhiigga culayska uu leeyahay maalinta qiyaamaha adii rabbigaaga wiilasheeni soomaaliyeed oo la laayay maanta oo daarood leh oo hawiye leh oo digli mirifla leh oo dir leh oo danwadaag leh oo muslimiin ah musalliyiin ah la laayay haddii aad rabtid inaad xaqiirtid anigana aad igu lacnadaysid ta lacnad ilaahay aan macnihii isagu aan ii soo qorin uusan malaa'igtiisu ku amrin iguma dhacayso laakiin adigaa been sheegaya أنا مركو waxaan ku leeyahay jasaaka la khayr wa mahadsantaa ilaahay ka ajirsiyo ah ma fahmaysa marka walaalayaal meeshaas askarta waa lagu laayay ah marka waa idin salaamaya hal guuto ku dhawaad ayaa meeshaasi ku baabaday aniga tiradooda aaqiro ma gadan karo intaas way kuma dhigi karo laakiin waxaan ogahay qiyaastii in hal guuto tiradeedu waa imisa wax yar ma arkayse xasan sheekh maxamed inuu ka degay waa ognahay dhuusamareeb waxaan dhihi lahaa garowe waxaan runaa inaan war raadino haddii ilaahay yiraahdo nacam لايف ان كجرا ما عصب وفي عنا لايف ان كجرا ما عصب جوي جوا اوكي سوما دنكينا ها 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 ويا مركا افرت معني مصور راعين والله قبت مئة يا قبتي بنتلان قعنتي كوايا نادا يو ولا شيء عاد بدو ما سنت واي ولا ليال قروا وانا ورانا يدين كهايا لكن ضد با وحي كور رسين غوتو وا اميسا غوتوينك ودمدا ودم سي اوليسا انا مر روش انا هين مرتي بتلياني انا هين مرتي مريكان هدا تلياني غسيبو اوليسا تيرده غوتده ruushka sibuu u dhisaa marka hal guuto ayaa lagu qiyaasay ciidanka meesha lagu cunay maanta oo lagu daadiyay hal xabbo kama soo fiigin hal meel looga gurmanan lama geynin
قال هريري اللي قال هريري مركل أنا كوجو علين دونا قال هريري وحي كوت على شنجد أي كوت على أو شنت جد بالشباب أي دقيهين أو حرموه قال هريري نواصل لي جوجوين دولة دولة جد متجن متجن دولة دولة دان حسن ما أي سنتجن وضو حي كسر بعد وان كوجو علينا وضو حي كسر بعد لو سمرب عاصمة جلمدك قال هريري بأداء ماشي عيدا كل جد جيان كوشجع وضد عصي لو سمرب يقال هريري أنت قول حيسة شباب أيها الدجن أو أكمه يسي ويعلن وذكره وحيك بحدا عوس ويني ماشي عيدا كد أيان لو يدل يقول لأي ماشي يقولش شيء عيدا وتجيبه أها عوس ويني وضد كسر بحيسة أو شعر يبرجان صامر يسا وضد عص يدنا شباب الدجن أو حوي وحيرنتهاي وضد كله ماركة سياسة دحاب ومد البور كسو بحيسة وطوس قال هريري أسو قليسة البور يوضد أسبا يدن الشباب عدقن وضد أفراد ووضد عيل هلي وإيمان المن قبر دي دودبلي دودبلي عدق عيل هلي يعيدا كي دودبلي لغو شرقولي أو لغو لايي أو لغو قويي أد أكتهين يدن وحاوي شباب عدقن وضد الشناد وحاوي وضد كسو بحدا متبان قروري قبل كهيران وحاد جرته بود بود ماشي اللي يرادو إساقا صوت درسانته ومركز كدب قال هريري آدة أنا قا مركو حايقا مقن وضادان متبان قروري كسو بحيسا يمدان بود بود كسو بحيسا ماشي إساقا درته مركز قال هريري لآدة ماشي سمك عيدا إقا مقن برطاسنا شباب آدقن مركز شنت جد أفرت جد إيوا وين يجد كان شنات انتاس بوحاد دقن حوي على الشباب لقنا اللوجو مجن منكره عيدا كجل هريري اللوجو حلو ما أركي سمع عنه ديارة دينه ويجويس عيدا كان مركز ديارة ووين هليكوبتر هذا هي اللوجو قاضي ماشي اللوجو دادي يجي قلب كوده ساكرنا اللي دادينا يجي جل هريري هود كده اللوجو دادي سجل هريري وان قبصني أيو ده هانو يسوس وسوران دولة ده حسن شيخ محمود أيو قف عن تمان لكن أنا قش القول بان أقاطي عيدا أن لقدم بينن قرمت أن الحين با ماشي لقيي وغيران هالقوتاء كدبنا شبابك وي أبنايين إذا مضو كمان دوست الدنا بي أبنايين وي أبنايين شبابك مقالة ده قل هريري مركي عكت قليين دقيقة ده كدب قرحيو أيا أفرت لنا على اللوغة كاني وبحميا ياس ويقول ريقا نيسي وبحو ده ده لولك يقان أنا قل لولك ما أقانو لكن ماركيس الجغرافية وقرنا يا حضوه وابحو يس وابحو وابحو يس وابحو واي وضادان متبان قرور كسو بحيسة يبود بود ماركي كسو بحضو ماشا اي سقوتي مادو وابحو واي ان رجعين يوينو دق يا دقن مرصده ما دقن نسيد دبلي لابدا سميتكو دا دقن مرصده اما ولي بحو وابحو وابحو دبلي مرصده دبلي اذي مرصده اما وعيس لي وعيس له مرصدة دوبله وعيس له وعيس له مرصدة دوبله كواس سدح داس معنى يقول وريجان إسح أنا ملاينها ما فهم إسح مركزة عيدا كي وساكت دوجو أفرت لنا على جسوع قالي ما قال هذا شباب ويكوك عيانا كده هاي هوب كودي كوادي دي مرصدة أوكي هل حبك ما فيك يس مرصدة محسن وعيس لنا ودك نيو ماشى عصي وكلان تريتوريال بوردرين ومال قبيلات كي يدرس كويين مرصدة هنا ودك جي هاي سان أم لين عيو وعيس لها وأبقى لنا ودك جي هاي محي لي وعيس لحوس وين ودك جي صومان عبد الرحمن سليمان معلم نبلا وإيو دت كاس معني علي جافيو مركب واردول tribal territorial border واي وعيسلي مرصدة دودبلي ساس واي ولك مركب مرصدة إنه دقيقة مركب عيدا كي قوت لها هدي لا صور ري ديار دي ملك وقالوا قوي أول نوح علينا أنا أكر إذن كجوجنا قلع
sida dhagta loo lahaa. Haddii macnihii mas gurigiisa aad ugu tagtay waa shabaab dhagta loo lahaa, hal qof kama fiigin. Marka tacsi dhigo haddii ilmahaaga meesha ay ku jireen. Ma ogi ciidamadii laga qaaday shabeellada hoose ee digli mirifle iyo biimaal oo xagga loo qaaday si gobolkooda loo qabsado habargidir abgaal lagu bedelay in iyaguna lagu daray ma ogi saaka. Ilaan meelahaasaa la geeyeyo waxaa lahay markaas howlgal bay galayaan. Horta intaasaan kuu sheegi lahaa garow waan aadi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka degay garowe maanta shirqool cad waay taas. Kuwa beenta beenta dhahaynay ma ogola ka hore waxaan in la sheego. Wallahi ani waa la yaab moogtahay beenta beenta ku dhahay. Madaxweynaha Soomaaliya garow uu ka degay maanta, ha ka degay maxaa dhacay oo dadka aan loo sheegin? Maxaa dhacay oo dadka aan la wadaagin? Xalay waxaan kuu sheegay xilli dambe digniin ciwaan aan uga dhigay Puntland, afar qofood oo shabaab ah suudad loo geliyey oo naftooda huriyaal ah sakuuridka Xasan Sheekh Maxamuud in lagu dari doono. Xalay markay Xasan lagala taliyey inuusan garowga aadin, habar gidir ay u sheegeen ha aadin damul jadiid. Kadib markii dambe waa ku qasbanahay uu yiri haddaad aadaysid afartan qof wadaa la yiri. Afarta qofood sakuuridka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda federaalka laga dhigay wuu kaxaystay maanta, waa uu kaxaystay. Afarta qofood qaarna diyaaraday la raaceen, qaarna diyaarad kale ku yimaadeen. Mid ayaa diyaarad kale ku yimaaday CID-da Puntland ama sirdoonka Puntland. Afartii qofood mid ka mid ah ayay qabteen hadda oo fashilmay. Rakab hadda iyaga gacanta ku haya waa raggii Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo daray ee la rabay in ay toogtaan Siciid Cabdullaahi Dani lafta gareen iyo mas-uuliyiinta loo baahan yahay in la dilo. Ilaa sakuuridka madaxweynaha sida caadada lama baaro ma ogtahay? Yani baaritaan hadduu maamul goboleed taga lama baaro sakuuridka madaxweynaha, saasaad ogtihiin. Hubkiisuu la degaa sakuuridka daba socda, hadde yani inta sidaas loo baarbaar ma lagu sameeyo intaan ogahay. Dibadda ma ogi laakiin maamul goboleedyada markuu baydhabo ka degaayo, markuu Ismaaciil ka degaayo, markuu dhuus mareeb ka degaayo, madaxweynaha qofka sidaa u daba socda in la baaro oo macnay hubka laga qaado macquul maan. Nimankan waxaa loo keenay inay toogasho sameeyaan sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale 15kii Oktoobar 1969kii madaxweynaha Soomaaliya laascaanood lagu dilay oo kale. Markaas kadibna macnay qofkii qof dilay hal la dilay in la yidhaahdo naf goyso in la dilay camal. Marka si kastoo ahaataba afartii mid ka mid ah gacanta lagu hayaa, kolay kuwa kale isagaa sheegi doona see weye waa khatar, iyagaa ka matajin doona saddexda kale ee madaxweynaha la socota oo isla xalay lagu soo daray si toogasho ay ugu sameeyaan madaxda meesha. Marka anagu digayaal baan nahay, xaaladana meeshaasay maraysaa, ma igu beenin karaan sirdoonka Puntland gacanta ku haya. Hadda la qabtay wax yar kor, hadda intaan live ku jiraa la qabtay weliba. Marka insha Allah wixii kusoo kordho waan isu sheegi doonaa. Meeshaasi maalintii labaad ciidanka Galhareeri waa lagu gooyey. Dadaa waxay isweydiinayaan war Galhareeri ciidan maba degane, macalinka lagu yimid soo waashay, war ninkan ciidan dowladeed Galhareeri ma tegin? Hadda ma fahmaysaa? Haddana ciidana lagu laayo leeyahay ninkan uu waalan yahay wuxuu rabo sheegaya. Sida aan kuu sheegay ciidan meeshaasi ma degana, mana degi karo ciidan dowladeed. Laakiin diyaarada ciidan lagu qaaday Soomaaliyeed ayaa lagu daadiyey duurkaasi Galhareeri galaa la yiri annagaa idin daba taagan. Shanta dhinac afarta dhinacna shabaab ka jira, shanta jidna shabaab ka jira. Ciidankii markay Galhareeri ay galeen waa loo baneeyey, hal xabo kama fiigin, hal kama fiigin, hal guuto. Maanta muuqaalkan muuqaal xiga kor hadiina la kala qaato waxaan alla kacabsigaan soo dardaarmaynaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa protocol xumada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaalka xiga hadii Ilaahay u yiraahdo, iyo weliba dadka daaroodka ah protokoolkooda siduu ahaa madaxdii dalkan soo martay ayaanu eegi doonaa, sharaxi doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor walaalayaal.
walaalkaasi ayaan hal jaanisiin doona kulli markaysay isaga warami doona walaalkayo maxaa ku dari lahayd maalina waa u jeedaa ciidankii wuxuu ninkan wuxuu ku leeyahay maraafad badna hal difaaco ciidankiina wuu leynayaa laakiin arrimaha leh waxaan isleeyahay ragga shabaab bay hubaynayaan shabaab I think hadda waxay maraysaa 20,000 cos waxaan waa ish macquul dee ciidankii dhan waa la laayay ilaa waxaa la laayay 20,000 farmaajo tababare baa la laayay hubkani xaggu aadayaa waxaan xaggu aadayaa jawaabtani maxay ahayd jawaabtani waaba khatar be hadday 30,000 gaaraan dadku way baabinayaan waxaan maal waan loo sheegaa laakiin 1,400 baa shalay la dam la siiyey dowladda idaacadaha ma soo fariisteen ma sheegeen wallaahi macalinow beenku ma sheegaya cali yaro eeg ee wariyaasha maxamed jooga eeg waar kulli intaan shalay soo galin waxay lahaayeen shabaab waa la laayay waa la duqeeyay meel kasta waa halyeeyo anigu waan faraxsanaa waxaan isiri war wuxuu waa run abaaba soo galay boo dhahay 1,400 baa la laayay haddana maanta cali haddana maanta cali yaro wuxuu ku leeyahay mataqaana khawaarijdi waa la laayay uu ku leeyay meel kasta meydkooga daadsan hal askari maba soo badbaadin bay ciidankii meesha lagu daadiyay galhareeri muu sheego hadduu saas yidhi ani hayladoodo isagaa u dhashay galmudug soomaan caliyaraha aa sheegaysa idaacadda lambarkayga soo sii hayladoodo ha igu beeniyo galhareeri maanta in shabaab lagu laayay iyo in dowladda lagu laayay ani anaa kala doodi kara galhareeri ciidamada dowladda ayaa ka degay iyagaa qabsaday muu dhahay cali yare may shalay wuxuu dhahay halyeeyadii qaraaaantay maantana wuxuu leeyahay waxaa lagu la al-shabaab oo dhan duqayn baa lagu laayay dhulkaa lala sameyay kulligood saasay wada leeyihin kulligood duqayn bay kuleeyihin iska dhaaf waa la laayay duqayn aaway ciidankii wallaahi ma garanayo niyo niyo rag fara badan oo majaarteena soo gelaya life aniga ma hubo waxay leeyihin puntland xabad baa ka socota is that true run miya wallahi shirqool wuu jiraa ani xabad ma xaqiijin kara laakiin shirqool baa jira oo ma arkaysa macnihii khalalaasahasi damuuljadiid iyo xasan sheekha wata laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego kuwa wax toogta diyaaradda xasan way la raaceen mida hadda la qabtay xalayna waa ka digay waxaan rabaa marka inaan kuu sheego yacnii haddii qof uu ila doodi karo maantay u dhashay hawiye idaacaddan uu soo qabsan karo uu igala doodi karo ciidankii shalay caad lagu laayay iyagu soo ma dhihin shabaabaa la laayay uu igala doodi karo ciidankii maantay lagu laayay galhareeri juqraafiga galhareeri baan kala doodayaa deegaanadooda ciidankii la geeyey macnihii kuwa laleeyahay hadda shabaab ay laayeen laleeyahay sida macnihi ciida sida lagu laayaanaa weydiinaanaa la doodamii keeni karta adiga nin hawiyaa dhulkaasi kasoo jeeda way laayeen ma aha waxay kuleeyihiin macalin way laayeen iska dhaaf duqayn baa lagu laayay geesiyada shabaab waa la dhameeyay oo wiilasheennaaba ku jire aniga dad aan qaraabanahayaaba ku jira be ciidankan la hadashay qaylisay la hadashay ciidankan qaylisay maxamed waa dad sixiran maxamed adi iska dhaaf shabaabaan layna kuwa dhahaye maantay aniga ma ii keeni karta ma ila doodi karaan dhulkooda anaa kula doodaay baydhan baa duqeeyey ku leeyihin madaxweynihii maraykankaa duqeeyey walaalayaal baydhan aa duqeeyey iyo meelo kale marmarid lama rabo war ciidanka waa la laayay shalayna waa la laayay maantana shirqoolka sidaasaa loo dhigay intaasi haddaad garatay qaado degmada hodanna nin cayr ah ayaa wuxuu ku dilay nin digley marifla ah oo macnihi baad uu weydiistay sandaqad uu ka shaqaynayay askarigaasi wax dilay waan idiin soo dhigi doonaa ninka la dilayna waxaa weeye clibkiisa waan idiin soo dhigi doonaa facebooka macalinka lugay kow muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dhegalaay wax maqal dhega xasan sheekh maxamuud ciidan ma raba boliisu rabaa bes horow kuugu sheegay waana kuu sheegnay wariyo meeshan dowladnimo tale ka soo bax wiilal ii diray baa jira oo aan rabo inaan baafiyo nafsadaydii laakiin wiilasha dhan waa wiilasheenna midna gooni u baafin mayno muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor firdowsa